waxaad i tusisay nolol aad u xanuun badan. Waxaa agtaada ka bartay dhibaatada uu jacaylku u leeyahay. Intaan agtaada joogay oo aan agtaada waqti ku qaadanayay, waxaa i tusisay qaraarka uu leeyahay jacaylka. Anigoo kaa soo doonay in aan kaa helo farxad iyo jacaylka macaankuu leeyahay. Waayo agtaada waxaan fadhiyay adigoo qof kale xiriir la leh. Waxaan waqtigeyga ku lumiyay adigoo i qiyaamayo, balse aniga waxaan ahaa qof iska daacad ah. Adiga ku daacad ah. Hadal walba oo aad i tiraahdid aamino. Maxaa ii qiyaamtay sheeg? Maxaan kaa hagraday? Xumaan aan kugu sameeyay miyaa jirto? Maxaad silacan oo dhan ii marsiinaysaa? Waxaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulay sidaan adiga kuu helo. Waxaan u soo maray dhibaato iyo rafaad. Waxaan dayacay waqtigeyga. Waxaan dayacay waxbarashadeyda iyo shaqadeyda sidaan adiga kuu helo. Waxaan ahaa maalin walba mid fadhiista meelahaad adiga soo martid. Balse wax walba oo aad igu samaysid waan iska samrayaa oo waan iska dulqaadanayaa. Balse waxaan kaa codsanayaa silxaan aniga i marsiisay iyo dhibka inaad qof kale marsiinayn. Taasi waa iga codsi. Aniga agtaada waan ka dheeraanayaa. Taleefonkaaga waan ammaansiinayaa oo marnaba ma soo wacayo. Waxaan ku rajaynayaa jacaylka aniga ku siin lahaa mid ka fiican haddii aad helaysid. Igu noolow. Waa duco kaaga timaaday dhankeyga. Inkastoo aad qalbigeyga dhaawacday oo aad hilib badhay, sidaas oo ay tahay weli qalbigeyga boos ayaa ku leedahay. Maalin aad dib igu soo laabatid, waxaan kugu soo dhawaynayaa wejigaan weji ka fiican. Waxaan ku leeyahay caafimaad ku noolow. Ha ku wacnaado noloshaada.